السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلان تيوان اكسان اخيارتنا دابون اسا ايدي الكيمبا ميل كستوهاد جوكتان كسو نوادا مركلة يوميد كميدا برنامشة دينا مركلة وحان دلايا هاي رمضان مبارك ماانتوا اسنين تاريخ دونا واكوبية طبانكا مارسو سنتكا لباكون يافري لباتن هدبا برنامش كينا هابين نمو وحان دينكو وحيا رور قضبو مهيمة محاد كتقانا واد كوكتاي نينكا فلسطينيغا اي كترسن كوحدا كتائب القصام اي اد كاللوغا هاللايو سوشال ميدياها كاسو اسرائيل قعانتي دي كلنتي او كشهيدي ماسي اوكتاي اني ليهين فلسطينيين تا ان كبادان بقل تانجي ايو الياسين كاقي قبي وقو دبين تي محاكو رعاي هدبا تاريخ دا حمزة هشام عامر ayaanu qaybta hore ee barnaamijka idinku ugu faahfaahin doonaa dhanka kale Netanyahu oo sheegay ninkii afraad ee awooda ugu sarreysa Hamas inay dileen taasoo warbaahinta Israa'il ay la yaaban yihiin oo ay leeyihiin waa kuma ninka afraad ee Netanyahu uu ku soo baraarugay oo maanta oo isniina uu noo sheegayo hadaba iyana xogtaas waan idin hayaa Rati wanaagsan ikhyaaray meel kasto aad joogtaan ku soo dhawaada barnaamijkeena habeenimo waxa ay noo soo socdaa qodobka aadka ugu xisaab badan waxaad ka garanaysaa ninka shahiiday hadda ee ka tirsanaa kooxda Kataibul Qasam kaasoo magaciisa lagu sheegay Hamza Hisham Amir kaasoo la sheegay inuu ahaa rag kooban oo aad u yaqaana shishka iyo gubida taangiyada gacanti shakiriya shanti bilood boqol taangi in ka badan ayuu kaga gubay Israa'il hadaba xogta ku saabsan geeridiisa iyo xaaladda sida ay tahay ayaanu barnaamijka idinku soo gudbin doonaa qaybaha ugu dambeeya laakiin marka ugu horeysa waxaan ku bilaabayaa ruushka ayaa waxay leeyihiin reer galbeedku waxa uu aruursaday oo uu maalin walba soo saaraa rasaas iyo madaafiir soo saaraa qoryihii wixii way yaalaan waxa marka dagaal la galo nusqaamaya maxay tahay waa rasaasta qoriga uu taagan yahay rasaas baa gelinaysa waa garaacaysa rasaas aan la arag ebitkeed in la sameeyo ayuu ku mashquulsan yahay leeyahay warshadihii ruushku wuxuu ku mashquulsan yihiin rasaas samayn laba bilood ka hor ayaa warbaahinta iyana waxay soo dabisay hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ninkaan u bixiyay jaagaxiirka oo isaguna warshadihiisa ku amray inay rasaas fara badan diyaarsadaan hadaba jaagaxiir iyo Putin halkee u socdaan marka hadda waxaa muuqda baraarug nimankii Mareykan iyo Yurub way soo baraarugeen waxay leeyihiin Ruushka waxa uu sameynaa maxay haddaba goor dhaweyd warbixin xasaasi ah oo sheekada ku saabsan waxaa qoray telefishinka la yiraahdo Al Arabiya ee laga leeyahay waddanka Saudi Arabia haddaba Al Arabiya marka waxa ay leedahay xogteeda ku bilaabaysa sida muuqata Ruushka waxa uu ku socdaa wada uu ku soo saarayo rasaas iyo madaafiir marka la eego saddex jeer ka badan inta Mareykanka iyo Yurub ay soo saaraan ayuu leeyahay telefishinka Al Arabiya marka waxaa leeyahay arintani waxay xiriir la leedahay dagaalka Ukraine ma hawl kale uu rabaa hawshaasa socota hadaba arintan yaa ogaaday oo barnaanka keenay hadaba waxaa leeyahay sirdoon ka tirsan gaashaanbuurta NATO ayaa waxa ay soo ogaadeen in Ruushka uu ku mashquulsan yahay soo saaridda hawshaas waxaa leeyahay Ruushka waxa uu soo saarayaa hub aad u fara badan hadaba 1.2 milyan oo rasaas ah ayaa waxaa la sheegayaa in uu soo saarayo Ruushka iyadoo dhanka kale Yurub iyo Mareykan ay la yaaban yihiin waxa meesha ka soconaya waa taay muhiimadda marka warbixinta waxay tahay NATO waxay leeyihiin hadda baraarugun Ruush oo intaas laba sano iyo wamaasaadda dagaal ku jiray oo weli dagaal uga socda Ukraine oo NATO hubkeeda dhan la diriraya ayaa inta meel iska celiyay kuwaas ayuu haddana hub gooniya kaydsanayaa
marka sheekadaas markaa waxa leeyahay dhowr arrin ay noqon kartaa in ruushka uu go'aansaday inuu dagaal galo marka hubkiisa uu dhameystirto wixiisa dhameysto inuu shaqo qabsan doono cunugii jeegaxiirka ahaa kuuriyada waqooyi isaguna hogaaminayay iyo buutinna way isku xiran yihiin isaguna hawshaasuu wadaa hub urusi iyo arrimahaasuu ku mashquulsan yahay marka wixii arrimaha kasoo kordha waa arki doonaa laakiin hadda warbixinadaasaa la qorayaa wuu noo soo socdaa sheekada ninka halgamaaga ah ee la sheegay inuu shahiiday ka tirsanaa kataa'ibul qasaam ee boqolka taangi ka gubay israa'iil in ka badan sheekadiisu way noo iman doontaa laakiin marka waxaan gelayaa warbaahintii israa'iil ayaa waxay ku mashquulsan yihiin hadal uu maanta sheegay sida la leeyahay ra-iisul wasaaraha israa'iil benyamin netanyahu netanyahu ayaa wuxuu sheegay inuu ay ka takhaluseen ninkii afaraad ee xamaas ugu sarreeyey markaasaa warbaahintu waxay leeyihiin yaa waay ninka uu ka hadlayo netanyahu yaa waay ninka la dilay haddaba marka warbixinada laga qoray sheekada netanyahu iyo miidiyaha israa'iil iyo dadka israa'iil oo isku wareersan ayaa halkan waxaa lagu qoray ra-iisul wasaaraha israa'iil benyamin netanyahu waxa uu sheegay in israa'iil ay dishay ninka afraad ee xamaas ugu awoodda badan haddaba marka waa la yaaban yahay waxaa leeyahay ninka afraad ee uu ka hadlayo netanyahu waa nin noocee ah haddaba marka waxaa leeyahay warbixinta waxaa jira nin warbaahinta ay ka hadlayeen oo la yidhaahdo marwaan ciisa marwaan ciisa waxa uu ahaa ku-xigeenka garabka milatariga ee xamaas waa kataa'ibul qasaam ninka labaad ayuu ahaa haddaba telefishinka israa'iil ay leedahay ee la yidhaahdo kanaalka 12 ayaa wuxuu sheegayaa mas-uuliyiin israa'iiliyiina inay soo xiganayaan oo ay la yaaban yihiin oo ay leeyihiin ma ogin waxa uu ula jeedo netanyahu mas-uulka number 4 ama nambarka 4aad ee iyagu ay khaarijiyeen haddaba marka sheekadaas waa laga yaabaya marka waxaa leeyahay maalmahan waxaa socday war ah in la duqeeyey marwaan ciisa nin la yidhaahdo oo ah ninka labaad ee kataa'ibul qasaam garabka milatariga ee xamaas inkastoo xamaas aysan ka hadlin arrintiisa oo aysan caddaynin laakiin waxay leeyihiin ninkan waxa uu ka hadlayo ma ninkaasa ninkaasna waa nin jabhad oo qori gacanta ku wato orday ma ninka afraadu xamaasa xamaas ninka afraadu sheegayo waa kee iyo hanjabaad kale uu netanyahu raaciyo uu leeyahay kuwa kalena mar dhow waa ku raad joognaa madaxda kale u leeyay marka arrintaas marka warbaahintii iyo mas-uuliyiinta israa'iil ayagii xataa ku wareersan oo leh ninkan maxaa ku dhacay waxa uu ka hadlayaa maxay tahay waaye qodobka ugu dambeeya ee barnaamijkeena habeennimo ee caawa waxaynu kaga hadlaynaa social mediyihii carabta waxaa qabsaday nin la leeyahay mujaahid waaye wuu shahiiday xamza hishaam caamir aa la yidhahdaa xamza hishaam caamir waxay ugu magac dareen muqaatil aniiq waxwaaye dagaalyahankii xarakoonayay macnaha isagoo dagaalka ku jira ayaa laiska labisanayaa waa la xarakoonayaa inta badan wuxuu qaataa kaba cadcad oo goomo ah ayuu dagaalka ku aadaa jaakad madow oo aada u dheerna wuu qaataa waa nin labista kama qasna alyaasiinku ku qoran yahay gruubka alyaasiinka waayo wuxuu sidoo kale madax u yahay unug loogu talagalay inay jidgal u sameeyaan ciidanka israa'iil ayuu ka tirsanaa deegaanka khan yunis ayuu joogay marka dagaaladii ugu dambeeyey ee dhacay ayuu kaalin weyn ka qaataa la leeyahay xamza waxaa la yihahdaa xamza hishaam caamir aa la yihahdaa xamza hishaam caamir marka waxaa la yidhi waxaa dishay diyaarad daroon ah isagoo dagaalka ku jira oo alyaasiinkiisa la ordaaya ayaa diyaaradaha daroonka mid ka mid a israa'iiliyiintu ay duqeeyeen laakiin waxay leeyihiin dadka social mediaha ka sheekeynaya ninkan taariikhdiisa alqasaam waxay xaqiijisay 100 taangi in ka badan inay gacantiisa uu ku gubay uu ninka kaalin weyn ka qaatay difaaca gaza ninkan marka sawiradiisii
ayaa la soo qaatay isagoo qorigii Al-Yasiin ka wata isagoo gubaya taangigii ayaa la soo qaaday waxaasoo dhan ayaa dadku ka hadlayaan aada marka looga hadlaya Hamza waa shahiiday Hamza 100 dabaaba oo qaba kaligis 100 taangi ayuu ka badan ayuu ka gubay Israa'iil ila markii dambe Israa'iil ay dishay Hamza marka wuxuu ahaa nin halgamaa ah nin dhalinyaro ah nin labista nin aysan ka qasnayn ninkaas marka waxay leeyihiin waa shahiiday maanta shahaadadiisu qaatay waayay marka Hamza Hisham Aamir aabihiisa waxaa lihi jiray Hisham Aamir Hisham Aamir waxa uu ka mid ahaa dagaalyahankii ugu horreeyey ee Kataa'ibul Qasaam ayuu ka mid ahaa intifaadadii ugu horreysay ee falastiiniyiinta ayaa wuxuu weerar ku qaaday isaga iyo qolooyin kale saldhig boliis oo Khan Yunis ku yaala halkaa oo ay joogeen ciidanka Yahuudda halkaasoo markaa dagaalkii ka dhacay uu ku dhintay sanadkii 1992 ayuu aabihiis Hisham Aamir uu ku dhintay isagoo u dagaalamaya Falastiin kana tirsan Kataa'ibul Qasaam wiilkiisa ayaa haddana maanta u dhintay sida social media looga hadlayo isagoo Kataa'ibul Qasaam u dagaalamaya oo difaacaya Gaza markaasi waxay leeyihiin Allah u naxariisto ninkaasni wanaagsan buu ahaa shahaadadiisu qaatay oo maxaa waaye isaga iyo aabihiis wada fiican ay ku dhinteen halgabaab uu ahaa ilay haddaba qaybtadeena ugu dambeysay barnaamijka waxaynu ku soo gabagabaynay Hamza Hisham Aamir oo shahiiday oo ka tirsanaa dagaalyahanka Kataa'ibul Qasaam kana mid ahaa ragga taangiyada faraha badan ka gubay ciidanka Israa'iil 5 bilood ee dagaaladu ay ka socdeen magaalada Gaza haddaba waxaa leeyahay weliba taangigii ugu dambeeyay wuxuu gubay bishii January ama Janaayo ayaa dagaal uu galay ayuu taangiyadii ugu dambeeyay kaga gubay marka hawshaas marka iyaduna halkaasaan ku soo gabagabeynayna wixii fakar iyo aragti aad ka qabtaan barnaamijka qaybta commentska noogu soo qora.